ku bilaabay waraade sheekooyin in ka sheegayna dadka soo meeqay laba muhiimad naam bulshada waxa ku codsanaya sheekada ka helaan in kubadda ku soo qoraan kubadin ka soo noogu soo qoraantay bareedab internet sheekada shidan waayahay tashidan ku soo noqod topicin waxa uu cande maadaama qarashadu baxay soo dhayaan shahaayn sax iyo sheekooyin qalbiga ku jira ka sheegayna waasiyada qof ka tabasa de soo marba garaata hadalka cabaga kala suugna waasiyada sax ah ma ka baxo ana galo hadii kale asba waa wada wani ma hadal hadalkiina ee saaxiibkiina ma qaamusaya kaasi ma kaga amuso sheekooyinka dadka markay ay qaadano ay saas ku dhigaysano maxamed aad ugu weyna hore saaxiib kugu horeeyay aniga sheekadii dhacday ugu horeeyay ku dhacday adduunka hadan kaga sheekeyo timaha saaku daadanay abu walad ba ka sheegaysay halaga waa ku sheegay aniga oo yar oo waxaan kulmay markaa ilaa 9 jir ah ayaa adeerkay oo jooga hindiya ee yiri carurtii inaan ahaan ii soo dira saa sheekada waxaan ku maqlay qofku markuu dibadda qabtay la qaado kaliya waa lagala baxaa xiniyaha waa lagala baxaa spare part baa laga dhigtaa doctor oo baan galay diyaarad baa la saaray hindiyaan ku degnay markaa qofkii laygu hagaajinayay aniga wiiga habsaama airportka markay diyaaraddii istaagtay ayaa diyaaraddii baa tagaasilii dadkii qaaday way u timaadaa diin qof bay qaadaa xaafadiisa geysa marba qof walba u timaadaa dadkii aan ugu dambeeyey markaa baara 11 jir baan saaray adiga saan kuuri intaan eegtay dee la saan qaaday tagaasilii raacay carab baa wata tagaasilaa aan tagsigii gala carabkii xag horena socday hadda waa carab carab baan raacay xag horena socday show xaafadaha kirada in laga qaadanayo dadka hodan qaylo kale qasabko kale saxaafaddu istaagaba lacag baa soo qoraysa anigu waxaan isleeyahay soomaali qof midoowaad garato ya mar qulaad ku subaxdi carabka uu sii dayaga hasha markuu daalay xaafadta ugu qabto ayuu bireeg ku qabtaa sidaa khabar la adeya tulaa shariif baastaa tu karaysto saan ku dhahaa habuu soco kaanu ku laaba sow su xaafaddi adana kareedana maata sa soo khabar la adeya tulaa shariif baastaa tu karaysto saan ku dhahaa habuu habuu tan tan inoodu oo soomaaliya ma naga hormanaysa saan u soconayni iyo markuu daalay bireeg ku qabto suu garaacday madaxiisa meel soomaaliya joogto hallo asalaamu calaykum alaykum asalaam nina aynu casay raacay shidaalkiiga dhammaa waxa weeyeen in addoonaysa ma haysan haalay telefoonadiis waddanka yaala wuxuu geeyey xaruntii soomaalida laga maamulayay adeerkayoo jooga ee lagu tago dad diyaaradan iga waayey ilaan ugu nasiibiy carabkaa ku qabta suu intaasoo karaysi suuriya suu intaasoo xaafadood baa ninka kasoo laabtay wuxuun bu ilahaa habuu wa habuu maxay tahay kulaab habuu waxaa lii geeyey gurigii gurigu waa fooq dheer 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 dhee samadaa daruraha qol gaar baa lii geeyey wuxuu ihaa deero bartaada iska fadhi macawistaada iska xidho qolkaaga muraayada iska daawo markaad cuntada u baahato bitoonkaa taabo markaad suurigaadan u baahato albaabkooda isku taagaysa isagaas furaya asarki bay kaadigii qabatay suurigii baan tegay albaabkaan isku taagay wuu soo xidhmay badhinkaa taabi igu yiri markaad suuriga adar u baahatay sijiixa badhinkaa taabo show badhinkan tamaashadu gidaarka ayaa waxaa kasoo baxaysa gacan carab maa cadiile maa xadi oo ku istijeynaysa belo belo waa fadhiistay waan kacay markaan saa fadhiistay ayaa waxaan ku yihi ayaan badhinkii taabtay biyihii iyo gacantii wala socda ayaa yidhi hu ha marka laba jeer dibtay waan ku yidhi maxay maxay aad baan qaaday gacantii makaraysa ayaan ka siiyey marjuq iyo intaan jabiyey gacantii aan ku dhiftay laad iyadoo saale saa u shaqanayso biyiina ku soconaya ayaan telefoonka cuskaro adeero he suurigi waxba iga soo dhacay maxaa ku dhacay gidaarkii ayaa nin carabi sinixinyaa ka gooso markuu saa usoo diyay labada xiniba saa ku dhegay ayaan nar laad ugu quruuf gacan baan ka jabiyey adeer isoo gaan bila degdeg buu soo carar gurigi bu gin maxaa ku helaysa anaa saas u hayaday barkaale suurigii buu furay kuyo adeero waa gacan caago kuisi jenaysi waa caag ahaa ma joogay anugu tanadaba carab wuxuuna gidaar soo dusiyay xiniyay ku ujeeday labada xiniyood miigala baxayso ma aha ma joogayo waa ismaleega habeenka dhiman saa u taagmay dibalaysa mustafri dhacdadii ugu dareed bay saxay agaada sheekadii waxay ahayd saaxiibkay maxamed aamiin sheekadii yata igu darnay ayaa naga sheeganaya haye saaxiib yaa maqlo haye soo mahadde yaa maqlo maqladde dhacdadii dee aad maqashay ugu darnayd tii igu darnayd ee iga qustay ayaa naga sheeganaya sax sax waxa laakiin anaga igu dhacay waan garta ee jira way badan yihiin laakiin maanta ka sheegan mayn wadu baa nagu dhigaya daadi kubaad baa chaalas qulay baa naam odayo islaam baa xoolahaa haye
ميبي دقناي تقول ما شاف هيه حد دقناي يعني وده جو قيلة هيه ومقيل مقيل وين عيال كورا هيه وحنا كورلا ده كتار هيه ما لين بنف سكر صلا هيه نف أيو كرتا ما هو كنا ويبيه هيه إسلام تبى أرجع صيرارت نه داري أنا خلاص صيراني قرر ما يعدوه هيه لا يا رأي إنك أذكى يعني أنا لين بسنت قوري هاي الله يعني شقاق دي آبا خليه ها ده أنا يوم حليد رأي وسوري تقولي يا مركي قوري نحن أوله حوله هني عروت هني فين قاعد وهذا أهم قولي عمري بسنت قوري هيه بسنت شهر عيد يا يا شام عوار وبلواه يا رض ما أنت بسنت كيف بست هيه نو أذكى خلا يا رأي كبر كبري ولا ملاك كبر كبري يا رض وياه كيف بست هيه سوون نيف خلاص يا الله عفوا هرتي بارتو كدعبيت هذا شقاق دي سيسي اريك بيك توصلت دارتو الله والله وان كبروا لها سيدال ايه اوغي سوق لي بي فيتك ايا عمرو ايه والله كان حولي انا حا كورا حولي ما حصو هرس هر حولي وجوغان خولات ديل قرات انا ويدينسه ايه مويو كي عادي سانت شعسي ايه ويا قري سيتي دي ما وهذه غاسي سيتي ما نفسي وتي ايه ما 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 انا كركين kaale chaam aw kiigu yaart aad arado ku dhamaatay difisi weeyta adig baan arkay deen ku jiro ee oo faawl ki galay ha ee neew waxa ka bardan baastiga dabar intee suguuna ma aawrtu go sheegisa ee fagu soo xirane ee xambi oo ku soo xirtay amray ee ku soo xirtay anagu maxaan ku soo xirin weyna xirasho sheegaysa maxaa maalno naga raacayna sadan ka khidra wad anna war raacaya oo dhitonaya ana tuuladi qabar sa qalbay soo sheegaysa sha ku soo cabisa aray ku soo cunaysa waan tuulo ayaa dhigu socon saanu kuna saasal ma dhaw raaciya raaciya ama saanta ku yar ka cunsa waagad abdu taa saax xaq ma hadii meed islaam hay annoo ku saaxirna qaaciba saxi qaaciba iska hogtay dhacday ee aadir wallahi waag oo ku garaabo dad nigu waki garaabade waki garaabe garaab saanta aanu garaabni ka maayba ee anagu neef fibron qaxay qaxayso wixii dambiga tashana ah hoos neef oo qaxayso mooyani salaaya salaam ma saanta qaas waagad saantiba aad oo diba dhiibin ku waa wixii intay iniga daashaga soo waayay bayto saantiba gudda neef qotay bii neef ay qahayte subhanallahi gaariga saar gaadan gaariga bay ma qof filu soo afshar meedan gaariga walaale diri waari guwaadiga maadaama in badan xirsan wax soo salaamay saanti magraasa walaalahay wax bay saar yahay sadri diin neef qahayste ee islaantani magaalo wali ma tagin ba magaalo horaba wali ma tagin waa chaamera oo demay way tagtay magaalo meelaha iska murtaayo waxay barashay saudigeedii oo dadku ma deef filkii seelida horay waxaan saaf gareysay neef kuma ku soo xirs ay chef greysi ay chef ay magaalo tii toos raislaa tii chef tii magaalo waxa saati ya raislaa waxa sheega ragga tii magaalo waaki acha inta neef fiibsi di allah wa baka wa saraad hor magaalo wa gart neef fiib saanti fiibsi di raislaa bitagt ay wa fadis wa gart yaaro tii magaalo raislaa bitagt tii magaalo nuctisada aga ee hooy wa sida tii magaalo rikeegan doonaya ina maanta aan noqon kala bixine waagar saanti bu tibi korge kiraslo mi korge wala dhageyso dulka aagu si da degol buudi be qimaar tii dulka misal dulka dhage ha gadi gees buu dhage wala gooyee ha degdegina waxba dhacay saanti bu magu xira wax ka si darbayd saanti bu waxay tii odagi baa la ku soo sheegay dhaafay wuxuu yii naati baan ku soo xirtay saanti ma ka seef garso odagi ha saanti wax tii intii ma dhal xirayo seef xuf tii bu magu xira ku hoos raacay tii saanti هذا تكون حيصي كو اصلا راي قرش كويس راي كير يزلي با يا وي كير يزلي با يا وي ما يكون مكو وضع حيرة ها بلا ايه هوي انا بقى حيري ما ايه والله دي نكاك محرين دي نكاك ما ضحير نا عمبرو نكاك ميل قفصولة ميل قفصولة والله هذا ميل قفصولة مني عقلي يدبو والله يطلعتي وروح بعد العاية أغلى يقول سبحانك يا عيني تدردوها وكان عقل وي طالن دي أدو كوسك شم يريسو ما يالي تمام أنا مرحي لا عطل بحيا مكونا قول الله أسكو قاد خيس لي بس الله يرضاك ويستمع حس إيه هذا عمروي إنك ميلا يصولها إلا كاك دمري كاك بولها دي أدو ميلا كاك مرهي أدو كاك مرهي أدو كاك مرهي هل قادي شكا تقول بات ساحب المحرم فيلك هو أنا قاطوها واحد أرجع دمي واحد سقاطوها واحد وش إيش شغل نور جاي وعوي إسقيلة تشي أصبي وان قرتها أنا قلت له حق عقبته شكله بدلته إيه وتسحب دابك شو قلت له يروح الكاس وسالي ديت هلا إيه يرجع كبرت إسق ما يكون شغلين أيان قال إيه مثلا بيت بقاط كوي بيه إيه تودي إيه أيان قاط كوي بيه إيه
mid kalena halka loo kale saas kaas ku leey dhagatay iyo magaalada tiid ay ku dhigay ay aan garatay saa ka wadi ay tetra wuxuu leey dhowr halaad iyo aw iyo maxaa ku xogaa aray adigu hala yar iyo aw buley ha waa dechess ay waa chess kala ma ay wiye chess ay tetra kan gaad kibiyo dheele wuxuu keenaa neef qaab ku ka amaaday oo ku qoraa ay duu buuska leey ma gaara ay ka wadi suuguri iyo awrtiye geelo fluuri ee gaar gaar soo soo gaar ee kowdi ee ku dambeey markuu soo kaxay ku dambeey markuu soo kaxay walaal aqal leeyahay asiga ee oo diin loo soo dambeey soo dambeey soo dambeey wixii ba xalafiyay ayuu gabadhina soo socota kiiba u timi kiraarigi iyo geel wadaal ku xaraysay walaal iyo kiiqaas kala kiiqa islaanta aamada garasa ya islaanta aamada garasa oo soo inay hebel maado tuula maado la isma yaqaan ba hey namiyad waalanti oo duqdi dhamaato garbay u leedina dar garbay u leey joog beeti hey nikan aniga labada caruur ah ayuun barno harin yibiyo talabaro hey allah xalno har bicit bicit yow subhana ka yaadi ninki xoolkideedii baa inaan kaayo ku shubay tii ka fikiray xoolka haysta ayana raayay kowd hey wara loo dhimar kula dalba ninki aad iraan imi dadha ah gadi heeso heeso ridibe haadi youtube imi kutu meel la soo garad labada ciidanka xoog galma raacade ah ka wardi ana gad wada kaas ma raay saaxiib dambeysa way sheeko dhamaadeen kaba goosan ugu soo qoray sheekada shidan way hay sheekoy badadaalo badan baan iga sheekeynay sheekada ugu shidan waxaan doonaynaa inaan kaba tagana soo hashaan mid kale waan ii raacinaya bartamahayga youtube kayaga ka daawada galab kasta durbaa wax sheekooyinka iyo dhmadadaada bismillaahir rahmaanir rahiim dhamaan taageerayaasha dowlad dacaladeeda ku nool waxaan ugu bishaareynaa in youtube kala ku soo kordhay youtube-adayadii ay leeyihiin master hunle iyo wadaad subscribe share like comment ugu yaa yaa si sawga carriyaha dad fiifil ugu weydo tiktok ka caawisa waa caawiya sareeda marka haddii aad ku leeyba abaaraha iyo waxa lacag u direyn subscribe-ka dadka ugu roonada saas waan isaga daawanaa iska wasiin subscribe-ka ugu yaaca raga mr hunle iyo wadaad ugu yaaca youtube-kooda waxa ku qoran nadrayr subscribe like share and comment soo kiciya good luck.